ciidamada Israa'iil ayaa dilay laba ka mid ah deegaanada Falastiin kadib markii ay weerar ku qaadeen daanta galbeed, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay magaalada Nablus. Muuqaal ayaa muujinaya laba dhinac oo isweydaarsanaya rasaas culus afaafka hore ee guriga ku yaalla halkaas subaxnimadii hore ee Saaka. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Israa'iil, wuxuu bartilmaameedku ahaa hogaamiyaha garabka shuhaadada Fataax Al-Qasa, kaasoo baxsaday ciidamada Israa'iil ayaa bilihii u dambeeyey weeraro ku qaadayay daanta galbeed kadib markii weerar isxigxiga lagu qaadayay Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay inta badan cabaareeyaan weerarada noocan ah oo Israa'iil ku qaado halkaas. Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.